kulan looga hadlayay wada shaqaynta bulshada iyo booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay booliska Soomaaliyeed iyo kuwa ka socday ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan Jowhar nooga soo diray. Kulankani waxa ay saddexgalka bulshada iyo booliska ayna si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen. Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Maleeshiyaadka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo booliska AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay xarunta AMISOM ee ku taalla garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxgaradka, culimaadiinka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoonyahanada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray booliska iyo bulshada sida ay isula wada shaqayn lahaayeen maadaama amni aan la heli karin haddii bulshada iyo boolisku aysan wada shaqaynin. Waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay General Suleiman Kabah oo ah taliyaha booliska AMISOM dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuuna si weyn uga hadlay muhiimadda saddexgalka iyo booliska iyo bulshadu ay leedahay. Waxayna halkaas ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Jowhar Dhame Maxamed Cali Siyaad Anjeex. Waxaasna goobta ka hadlay Amiin Shariif oo ka socda xafiiska madaxweynaha ahna agaasimaha labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dhinaca amniga. Ayna si weyn uga hadleen kaalintii booliska dowladda Soomaaliya oo Afrika uga jiri jiray iyo hadda halka uu taagan yahay. Haddana Soomaaliya waxaan hajirnay ciidamada ugu horreeya Afrika. Haddaan gacmaha isqabsanayna waa gaarina insha Allah haddii Ilaahay raadiyo. Si uu kabsani Maxamed Siyaad uu sheegay, Soomaaliya way ahayd mar booliska caalamka iyo Afrika marka la fiiriyo booliska ugu adag uu ahaa. Marka booliska waa in siduu sheegay kabtanka la xushmeeyaa. Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Cabdiweli Maxamuud Xuseen. Waxaan ugu gudbi karnaa inaan gacmaha isqabsanno, isku tashanno, oo aan dadka deegaanka oo bulshada ah 10 guri ama 15 guriba in loo sameeyo dad ka soo warbixiyo, oo ayagana haddii si wax dhiba ama barbaleem ay u arkaan si degdeg ah ay ugu gudbiyaan laamaha amniga. Abuukar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, xarunta AMISOM, garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar.